السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid kamida qisooyinka cajiibka ah ee barnaamijyada aan idinku soo gudbin doono hadii alla idmo. Hadaba qisadan waxay ku saabsan tahay dambi baaris dil dhacay oo si la yaab leh lagu soo saaray. waa qisada la sheegay in Saddam markii ugu horeysay waa Saddam Hussein uu ku abaalmariyay mid kamid ah garsoorayaashii ka shaqeynayay maxkamadda magaalada Baghdad. Haddaba garsooraha maxaa lagu abaalmariyay? Muxuu sameeyay? dilka la baaray sidoo u dhacay yaa ka dambeeyay? Haddaba caadiyan waxaynu ka soo qaadanaa qisooyinka cajiibka ah ee dambiyada iyo baaridooda. صحفيga u dhashay wadanka Kuwait ee liiraado Abu Dalal al-Hamrani kaasoo aad wax uga qora arimaha jariimooyinka ama dambiyada dhaca iyo sida baaritaanada loogu sameeyo isagoo markaa ka soo xiganaya hay-adaha baarista gudaha wadanka Kuwait iyo kuwa kale ee wadamada Carabta inta badan inoo soo gudbiya. Haddaba qisadeena toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa waxa uu u bixiyay qisada darawalkaygii khaaska ahaa ayaa liiradaa qisada magaceeda. waa qiso weynaatay markii dambe Saddam Hussein oo wadanka Ciraaq maamulaya gaartay. sanadku waa 1994 xilligaas waxaa xukumaya Ciraaq Saddam Hussein. maalin maalmaha kamid ah xilli waliba habeen ah sida la yiri oo waqti fiid ah ayaa gaari yaala mid kamid ah wadooyinka magaalada Baghdad waxaa soo agmaray wiil dhalinyaro ah. wiilka dhalinyarada ah gaari aad u cusub oo qurux badan ayuu ahaa. gabar ayaa saaran marka gaariga qaybta wadida gaariga ku fadhida. wiilkii wuu soo dhaafay gabadhu sidii ay u joogtaa. wuxuu is yiri wax ma ka hadlaysan gabadha ma caawimaad bay u baahan tahay. markaasuu dariishada u garaacay. wuxuu yiri ma ku caawiyaa wax ma gaariga miyaa ka halaabay? gaarigana uu dansay. gabadha ma soo fiirinayso ma soo jeesanayso kursiga saas ugu sinteeda. wuu gargaraacay dhinacyada kale la soo wareegtay waxba ma saarna cid kale gaariga ma saaran. iyadoo laakiin kursiga darawalka ayay ku fadhidaa saana ugu sinteecsanta. wiilkii wuu shakiyay wuu soo laabtay. wuxuu yiri laba arin admay mid tahay ama saqraansan tahay oo drooga iyo wax soo cabtay gabadha. midda labaad wuxuu yiri armay maartay ku xanuunsata meesha oo ku dawaqday oo u baahan tahay gargaar. mar kale soo laabtay wuu gargaraacay. ma ku caawiyaa walaalay ma ku caawiyaa may wax dhuuxsana male. asagoo marka albaab furin waxba taabanin ayuu wuxuu u yeeray booliiskii magaalada Baghdad ayaa yimid. wuxuu u sheegay wixii uu ku arkay meesha. gaarigan inuu saacado badan meesha yaalo isaga uu xaafadda degan yahay dhowr jeer uu ku maray gabadhu ay saarneed. markuu inuu caawiyo isku dayay dariishada u garaacayna wax la hadlaay aanay jirin. intaa kadib marka intaanan gaariga furin adika idin waciyo si aan aniga waxba maartay la igu soo raacaan. booliiskii sidii isaga uu sameeyay wadadii mareen way gargaraaceen wax fura male. waxay isku dayeen albaabkii gaariga inay soo furaan. loog ku jira gaariga
xaggay la soo wareegeen way la hadleen ma nooxsanayso. muraayadii jabiyeen, albaabkii fureen, muraayadii jabiyeen. gabadhii waxay arkeen in xarka ku xiran yihiin, xarigaa lagu xiray ilaa qoorta meeshaan oo dhan, kursigaa lagu sintiiciyey, waa lagula xiray. way taabteen qoorteeda, way dhimatay. way eegeen dhinacyadeeda, boorsadeedii ay wadatay way ag taallaa, dokumentigeedii, lacagteedii, waxeediiyaa ku jira. way soo qabteen, way fureen boorsadii booliiska, laysinkii gaarigay ku arkeen, laysinkeedii, magaceedii iyo waxeedii oo dhanaa ku qoran. gabadhii markaa waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka, booliiskii aa qaaday. cisbitaalkii markii la geeyey baaritaana lagu sameeyey. waxay yidhahdeen gabadhu caawa ay dhimatay, mar hore ma dhiman, mar dhoway dhimatay. 9 habeennimo ilaa 8 habeennimo meelahaas ayay dhimatay. xilliga cisbitaalka ay geenayaanna waa 10 meelahaas. waxay raadiyeen gabadha meesha ay deganeed, waxay ogaadeen inay nin leedahay. ninkeedii raadiyeen, ninkii waceen booliiskii. ninkii markii la wacay waa yimid. waa oday 70 iyo 80 u dhaxeeyo, tacbaan ah oo jaraynayo, socodka dhibaayo. naagtuna waa 40 jir xoog leh oo aad u xoog badan. marka booliisku waxay yidhahdeen war ninka haddaa ka shakin lahayn, naagta isagaa dila dhihi lahayn. haddee ninkaan asaaba tacbaan ah, inuu dad u adeegsado maahane. ninkan isaga waaba naagta waa dilaysaaba, ma xerxeri karaba ninkaan. laakiin waa su-aalaa la weydiiyey. ninkii waa la soo qabtay, qaybtii dambe baaristaa la keenay, su-aalaa la weydiiyey. waxaa la yidhi naagtaas ma garanaysaa? haa u dha, waa xaaskayga. haye 3 saac habeennimo ayaan gaarigeeda dhexdeeda iyadoo la dilay ka soo qaadnaa la yidhi. marka sidee u ogaan weysay 3 saac habeennimo naag kaa maqan, maxaa noola soo xiriiri weysay? waa wareersantihiin u dhah. naagta waxay leedahay yar meel oo dumarka lagu hagaajiyo, coofeer ayay leedahay oo maaragtay dumarka isku qurxiyaan oo weyn, oo magaalada Baghdad ka tilmaamanay leedahay. marka wuxuu yidhi waqtiga 9 a ka hadlaysaan waaba fiid, waqti dambe timaada aroosyada iyo waxaas yaa laga shaqeeyaa meesha. marka waqti waaba waqti hore waayo, waqti aan inay wax iga maqan yihiin aan tabi kara ma ahayn. waqtigii caadiyan ay imaan jirtay aba kasii fog. ma waxbaa idinka dhexyaa leeni sida maagtahay baaritaanka sida loo sameynayo oo nimankan wax u baarayaan waa cajiib. waxmaa idinka dhexyaa leeni adiga iyo gabadha aa qabtay, waxmaa idinka dhexeeya? haa u dhahay. haye wuxuu dhahay saakii markay guriga kasoo baxaysa xataa waa dagaalnayo. waxay igu tiri waa iska kaa furayaa, murankaaga ma rabo, qayladaada ma rabo. ayadoo dhahaysa iga tagtay. taasna waa normal, waa sheeko oo normal ah oo dhacda, oo caadiyan u dhacda. waa tahay marka wax iska normal, mar walba waa dagaalnaa, kadibna waa heshiinaa, waa iska caadi. anaana u furay meesha brokeerka haystaan. maaragtay ciddoodu waxay iska ahayd cid iska maaragtay tabar yar. marka odagu waa taajir, oday lacag la waaye,
70 ilaa 80 sanana waa jiraa, gabadhan waa 40 jir meelahaas. marka wuxuu yidhi intaasaa aan dhex martay, laakiin wax iska caadi ahay. booliiskii marka ninkii way fasaxeen. marka waxay yidhaahdeen su-aal kale weydiiyeen, yaa cilaaqa la leh, maxaa waxyaabaha ku dagaali jirteen maxaa ka mid a? wuxuu yidhi nin darawal u ah iyada ayaan dhowr jeer uga shakiyey in maaragtay xiriir uu ka dhexeeyo labadooda. shaqadanan dhowr jeer aan ka cayriyey, iyadaa soo celisay. waxyaabaha aan ku dagaalnay marka ninkaasaa ka mid a. ninka maxaa la yidhahdaa layidhi? ninka wuxuu yidhi saalaxa la yidhahdaa, nin noocaas waa darawalkeedu ah. okay dheh, bal adiga gurigaaga iska tegay dheh. odayga waa iska tegay. booliiskii marka waxay raadiyeen ninkii la yidhaahdo saalaxay tageen gurigiisa. saalax waxay weydiiyeen su-aalo gurigiisa isagoo jooga. waxay yidhahdeen guriga gabadhaas marto ma garanaysaa? markaasuu wuxuu yidhi haa, waa u shaqeeyaa darawalkeeda. goormee kugu dambeysay? aniga waxay ugu dambeysuu yidhi maanta saacadda markay ahayd 5 galabnimo ama 11 saac galabnimo ayaa iigu dambeysay. 11 saac oo galabnimo maa kugu dambeysay? haa. gurigaaga goormee timid? guriga marka xaas iyo hooyadiisaa jooga. gurigaaga goormee timid? gurigayga 7 waa joogu yidhi aniga. markii kugu dambeysay maxaa ahayd? iyadoo meesha shaqada joogtay ii yeertuu yidhi. gaarigaan qaaday, waa u tegay, waa soo qaaday, meelaan soo aadnay. 6dii markay marayso waxay igu tiri yidhi gaariga halkaan uga deg, tagsi qaado, gurigaaga iska aad, furaha isii, anaa gaariga ka haysanay. dee warkeediiyaan yeelay, waa ka degay, tagsi aan soo qaatay, gurigaygaan soo aadoy. waqtigaasaa igu dambaysa aniga. booliiskii dadkii guriga joogay, maamadii iyo gabadhii uu qabay gooni u wareysteen. ninkaan goormuu yimid? waxay yidhahdeen 7dii meelahaas waa joogay. gabadhana dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen 9kii ilaa 8dii iyo barkii ayay dhimatay. ninkaan marka gurigiisuu joogaa 7da. dadna isagaa ugu dambeeyey sida hadda iyadu booliisku ay hayaan. bes booliiskii marka ninkii marka waxay yidhaahdeen waa kuu soo laabanaynaa, oo ka tageen. booliiskii waxbay raadiyeen. ninkaan qofaan ahayn oo naagtan dilkeeda ku lug yeelan kara male. qofkii ugu dambeeyey waa asaga. ninkii waa lasoo qabtay. markii lasoo qabtay waa la xiray, waa la ciqaabay. sheeg aa layidhi gabadha adigaa dilay. waa garan kartaanoo meesha dee nidaamka dowlad adagaa ka jirta. Saddam Hussein 1994kii markii dagaalkii uu kasoo laabtay 3 sano kadib oo maaragtay xaaladdu way kacsanta. ninkii waa la garaacay, waa qayli. wuxuu yidhi waa ogolahaan leh, anaa dilaan leh. marka hore waa inkari, aniga waraani shaqa kumalay, ma joogin, meel lagu dilay ma aqaan. suulaha markay garaaceen oo jir dileen ayuu wuxuu yidhi waaye waa qiranaya. qireen wuu qirtay, anaa dilay u dhah. way soo wadeen, maxkamadii keeneen. maxkamadda marka waxaa jooga qaaligan Saddam uu ku abaalmarin doono kiiskan. qaali wanaagsan oon rashwa ama laaluush iyo waxba qaadan, dareensan qofka uu qalad ku xukumo ee xabsi habeen u seexda ama lagu dilo qaladkaas in uu maaragtay aakhiro dhibaato weyn ay kasoo gaarayso. aaduu u hubiyaa go-aamada uu gaarayo. nimankii marka dambe baarista booliiska iyagoo ninka waday keeneen meesha. ninkii oo meel walba sharooto uga dhegan tahay oo say usoo garaacayeen nagta u ka dhigeen. meeshii markay keeneen
oo halkii ay keeneen. waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a ninkii waa kana yidhahdeen faylkiisii baaritaanka waxay u dhiibeen garsoorihii wuu qirtee dheheen gabadhaasaa la dilay. waa kaas garsoorihii marka wuxuu akhriyey faylkii waxaa ku jira 2 marqaati oo ah hooyada iyo naagta uu qabo oo leh ninkan habeenkii 7 u yimid guriga. su-aalihii ay weydiiyeenaa ku qoran. waaye dhakhaatiirtii wakhtigii ay gabadha dhimatay sheegeen 8:15. wuxuu weydiiyey booliiskii, wuxuu ku yidhi dhagaysta, gabadha gaariga markaa ugu tegayseen halkee fadhisuy? markaas meesha laga wado gaariga fadhis. ninkan xabsiga ku celiyo dhahay arrintan waa la samaynayaa, dibaa lagu laabanaa kiiskan. wuu shakiyey marka qaaligii, ninkana waa dilan yahay, meesha waxaa ku qoran ninka 7 gurigiisa joogay. wuxuu siriniyo qof ha dulminin, qalad ha ku xukumin, inta aad dadaali karto ka fogaan karto inaad dulmi qof ku samaysid oo qalad maalin uu xabsi ugu hoydo iska ilaali. waa la celiyey, xabsiga lagu celiyey. wuxuu akhriyey mar kale faylashii oo dhan. shaki badanaa gale. dilaagu ninkan wuu laqi waayey. ninkii maaragtay garsooraha ah inuu dilaaga ninkan yahay wuu laqi waayey. ninkan maskiinka darawalka inuu dilaaga yahay way u dhadhami weyse. waxuu yidhi waxaan wax kalaa ka hoos jira, dilaag kalaa jira meeshaan. marka waxaa jira wiilal dhalinyaro ah oo jaamacadaha soo dhameeyay oo looyarnimada soo bartay. marka dowladdii ciraaq waxay samayn jirtay dadka aan looyar awoodin inay qabsadaan maxkamadaha waxay siin jireen looyaro u dooda oo dowladdu mushaar siiso. marka wiilkaa dhalinyarada ah oo dadkan markaa wax soo bartay ah oo maxkamadda joogay ayuu u yeeray ninkii muxuu ahaa qaadiga ah. wiil dhalinyaraa waaye. kiisas kale wuu soo qabtay, laakiin kiis dil ah oo la baarayo oo wax laga samaynayo weligiisba taabanba suu jaamacadda uga soo baxay kiissaan u weyn maarka. garsoorihii marka wuxuu uga sheekeeyey kiiskan iyo shakiga uu ka qabo. wuxuuna weydiistay inuu baaritaan ku sameeyo kiiskan oo uu soo helo xogteeda. wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi garsoorow ma iga daysid baalkan, tabartaan weli alaabtan waaweyn ma gaarin. uu yidhi alaabtan waaweyn iga dhaaf, aniga waxyaabahan yaryarkaa ku filanay, dil iyo baaritaan iyo shaki iyo waxaan aniga. wuxuu yidhi dhagayso, waa waxaa shaqadaadu iyo sumcadaadu ay kor ugu kici karto. si daacada kiiskan usoo baar, anaa kaala shaqaynaya, hawshaa qabo. karti iska baaraaliin, magacaa ku yeelanaysaa, sumcadaada kor u kacaysaa. dilaaga waa inaa helnaa. ninkan wuxuu leeyahay garsooruhu ay nimankan booliiska wadaan isdhaafiya ka tahay say usoo garaacayeen, laakiin dilaagu ninkan ma ah. okay uu dhahay marka uu qaatay feelashiisi wixiisuu qaatay. wiilkii dhalinyarada ahaa looyarka ahaa abukaatihii wuu soo baxay. dhowr qolow la ka kulmay. maamadii iyo uu la kulmay iyo xaaskiisii intii ay u sheegeen sabanuu guriga yimid. ma u malaynayna dhahdeen inuu wiilkeenna wax dilay. waa kaas yidhaahdeen. wuu soo baxay. odagii naagta wuu la kulmay, wuu la sheekaystay, wixii uu ka qorqortay. wuu soo tegay. wuxuu tegay burukiyeerkii ay lahayd meeshii gabdhaha isku qurxinayeen oo baqdaad ku yaalla weynaa iyadoo ay lahayd u tegay. shaqaalo badan dhooban yihiin.
wuxuu yidhi waxaan ahay lawyer, waxaan ka socdaa maxkamadda, waxaan ku daba jiraa inaan ogaado xogta rasmiga ah ee baaritaanka. waxaan idin weydiisanayaa biliis qof walba inuu qofkii markaa ay khusayso uu iiga jawaabo. gabdhihii meesha ka shaqaynaya intuu isugu yeero wuxuu ku yidhi maalinkii ugu dambeeyay ee gabadhan ay burukiyeerka ka baxaysay oo habeenkii la dilaayo burukiyeerkii ka tagtay yaa joogu dhahay burukiyeerka. gabaraa tiri anaa joogo. sidee wuxu dhaceen u yidhi maxaa dhacay? markaasi waxay tiri waxaa dhacay iyadoo buuqsan ay soo gashay, ninkeeda ka cabanaysa, waa nin xun, waxawaaye saas waaye, waxaanan ahayn oo igu sheegaa iyadoo buuqaysa timid. waa dejina waxaa la walaala isdeji, wax weyn maa, odagoo iska waayeele iska dulqaado, maadaama uu ku gacan qabtay oo meeshaan burukiyeerka annaga aan ka shaqayno iyo waxa dhan oo adiga kuu sameeyey, reerkiina uu gacan qabtay, u dulqaado, intaa ugu dulqaado. marka wuxuu weydiiyey ma markii ugu horreysay aada aragto iyadoo noocan u cabanaysa mise maya mar walba waaye tiri. mar walba dhowr mara arkay tiri iyadoo ninkeeda ka cabanayso caraysan oo guriga ka timid. yay telefoonka u wacdo markay baxaysa, darawalkeeday wacdeen maaw iyadoo dhahaysa iigu dambaysay, qof kale ma ogiyey tiri. wuxuu dhan ninkii soo qortay, soo habaystay, uu ka soo tegay. markii uu ka soo tegay uu soo dhaqaaqay ayaa waxaa walaalkeedna inay la hadashay uu soo ogaaday. walaalkeed marka meel waxaa loo furay oo maqaayad yara, dhowr maray maqaayadii ka kacday. waa mid alkoolista layidhi oo qamaarka ciyaara oo dulli ah waayaa layidhi, mid iyada la dhasha waayo. marka meeluu odaga inta lacag looga soo qaado loo maalgeliya maalin walba ka khasaartaa, meesha qamriga ku cabaa. marka walaalkeed wuxuu ogaaday inay wada hadleen. wuu soo baxay, wuxuu soo raadiyey meesha walaalkeed uu joogay, macnaha walaalkeed dukaanka meeshuu ku lahaa eriyadiisa. walaalkeeduu meesha ku arkay, wuu waraystay. wuxuu ku yidhi gabadha waktigee kuu timid? waxaa ii timid uu yidhi waktiyada 7 ka hor ayay halkan iigu timid. marka halkaasaan marka ku wada sheekaysanay, halkaasaan marka waa kaas. dadkii kale oo dukaamada dariska ahaa iyo wixii soo weydiiyey way u xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen halkaas ay timid. marka waa is arkeen, walaalkeeda israaceen. ninkii marka wixiisu soo laalaabtay, faylashii soo qaaday, odaygii maaragtay garsoorihii uu u keenay. wuxuu ku yidhi intaasaan xoga aan soo helay. qoladii booliiskaa la wacay, waxaa la yidhi walaalkeed hala soo qabto. darawalka iyo walaalkeed, darawalka wuxuu sheegay iska baxay tiri, walaalkeedaa ka dambeey, walaalkeed hala soo qabto. walaalkii hala soo qabtay, xabsigiyaa lagu tuuro. waxaa lagu bilaabay su-aalo weydiin. sheekada warka waabay isbedeli doontaa mog. ninkan waxaa la yidhi su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino. maxaa i weydiinaysaan? walaashaa oo la dilay dilkeeda inaan wax kaa weydiino. anaaba idiin soo socdu dhahay. maxaa nooga soo socota? anaaba waxaa ku labalabeynaya booliiska, ma u tagtaa, ma u sheegtaa, ma iska dhaaftaa? marka haddaaba idinka ii timaadeen waa idiin sheegaa wiil. maxaa dhacayaa layidhi.
walaashay anaa diluudha. haye sidee ku dishay? lacag 20,000 oo diinaara miya lacag intaas u dhiganta ayay aan ka deensado yiri. lacagtii inaa celiyaan isku dayay, qamaar iyo waxbaan ku dheelay, lacagtii waa celin waayay, lacagtii iga soo doontay dhowr jeer. marka waxay iigu hanjabtay yiri inay i xiri doonto maadaama lacagtii aan u celin waayay. ay aaminsan tahay inaan qamaar ku ciyaaray, qamri ku cabay, marka waa ku xirayaa igu tiri. annade markaa fiilooyinka qaaraa qaldanaa yiri, macnaha wuu cabsanaa hadduu rabo. markaasaa waxaa yiri masaasa ahaa gaarigaan wada saarneen meel supermarketa ii joojiyaan yiri. supermarketkan biyo ka soo qaadanaa, biyahan soo qaatay, alaab kalena horaan usoo gato yiri. gaarigaan soo kaxayna meel geesaan fariisanay oo maaragtay oo cidlaaan istaajinay. markaasaan isku dayo yiri inaan madaxa jawaan inta u geliyo xerxero, inkastoo ay xoog badneed uu yiri. waa la dagaalamay ilaa markii dambe neeftaan ku dhajiyay. waa ceejiyo dhahay marka hore, waa ceejiyo dhahay neeftaan ku dhajiyay ilaa markii dambe ay tabar dhigtay. markay dhimatay aan ogaadayna waa xerxeray uu dhahay. waxaan rabay uu dhahay inaan booliiska qaldo, gacmahayga iyo wixii meelaha gaargaaray kulli waa iska ilaaliyo dhahay. boorsadeedii wixeedana kamaana taaban, meeshaan u dhigay si aan maaragtay booliisku u wareeraan. qof haddii la dilo oo waa la dhacay, tuugaa dhacda la yidhaaha, hantidiisii, dahabkiisii, wixiisii iyo boorsadiisii mabay ag yaalayaan, way qaadanayaan tuugadi. marka wuxuu yidhi saasay wax u dhaceen, anaana dilay. marka wuxuu yidhi meeshaa rabtaan igeeye. ninkii waa la soo kaxeeyey, qaadigiyaa loo keenay. booliiskii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu qirtay walaashii inuu asagu dilay. ninkan markaan ma dilna, dhaawacyo kuma yaalaan, waxba kuma yaalaan. laakiin saalax darawalkii waysee u garaacayeen ayay qirasho qasaba ka keeneen. ninkan markaasaaba qiranaya, adiga maa dila, anaa diluu dhahay. meeshuu ka sheegay sida wax u dhaceen oo qaadiga u sheegay. qaadiga marka wuu farxay. ninkii marka waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman in xabsi lagu tuuro oo maaragtay meeshii laga kaxeeyo. wuxuu leeyahay markii dambena in la dilay iyo in kale ma aqaano. waagaas marka waxaa jira yiri 2 xukun, midna waa la dili jiray qofka, midna xukun daa'ina lagu samayn jiray. marka xukunkii daa'inka ahaa ayaa lagu dhuftay maadaama walaashiis uu ahaa. laakiin markii dambena wuxuu leeyahay in la dilaa laga yaabaa. marka aan ka soconno cala cumuum ninkii marka dambiga qaatay. ninkii maskiinka ahaa marka darawalka ahaa ayaa xabsigii laga soo daayay, kadibna gurigiisu aaday. ninkii dhalinyarada ahaa marka ee looyarka ahaa wuxuu la yaabay caqliga iyo sida uu u shakiyey ninka garsooraha ah. markaasuu shaahu la cabay maalin. wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ku garatay dilaagu inaanu ahayn ninkii darawalka oo dilaagu nin kale yahay? wuxuu dhahay warqadahaan akhriyey, waqtiyadaan fiiriyey. ninka darawalka hadduu wax dilaayo gaariga iyada kuma fadhideen oo qofka gaariga wadaya darawalkaagii oo kula socda gaari ma wadaysid. waa inuu darawalku gaariga wadaa. darawalkuna waa ka tagu dhaha meesha. islaantii iyo xaaskii uu qabanaya 7 yimid ay dheheen. ninka waa la garaacay in lasoo qasbay. nimankan booliiska dadku way iska garaacaan, way jir dilaan, waxbay ku sameeyaan. waxaasoo dhan markaan fiiriyey waxaa ii soo baxay in ninkan dulmi lagu haysto, laakiin dilaagu uu maqan yahay. marka ilaaha fududeeyay, adiguna shaqo fiicanaa soo qabatay. ninkii dilaaga ahaa waa keentay. marka baaritaankii aad soo samaysaytan waa ku mahadsan tahay. marka ninkii yaraa ee looyarka ahaana sumcadiisa kora u kacday. ninkii maskiinka ahana xabsiga waa laga sii daayay. ninka marka sheekadiisii waxaa la gaarsiiyey odagii Saddam Hussein. waa loo yeeray, waa la abaalmariyay. marka waa ninka kaliya ee garsooraha ee Saddam uu abaalmariyaa la dhahaa ninkaas. marka qisadeena toddobaadkan oo baarista dambiyada iyo wixii dhacay inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. laakiin waa inaynu macluumaadka wixii nooga soo baxay falanqayno oo aad soo qortaan commentiska. maxaynu ka baran karnaa garsoorahaas
muxuu sameeyey, maxaa laga baran karaa? haddii loo barbar dhigo Soomaaliya oo kale garsoorayaasha jooga sidaas ma u indha furan yihiin? waxyaabaha khatarta ku keeni kara aakhira iyo adduun ma arkaan. waxaasoo dhan marka waxaa laydinka rabaa inaad fakar iyo aragti kusoo qortaan. barnaamijka subscribe-ka iloobin, youtube-ka, facebook-ana follow garay, like iyo share-na naga iloobinina. inta aan markala kulmayno nabadgelyo.